halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa muujadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar telefoonka gacanta iyo barta internetka bbcsomali.com kulantii wanaagsan dhammaantiinba axmed cabdinuur ayaan ahay waa sabtii 12 bisha agoosto sanadka 2017 Uhuru Kenyatta dib ayaa loogu doortay madaxweynaha Kenya maxaa laga filayaa xukuumadda cusub ee uu dhisi doono waxa uu yiqaan xukuumadan waxa runtii hareeray shan sano soo dhaafnay musma safar badan ayaa hareeray markuu waxa loo baahan markii inay taayid ay markaa bedelkeeda markaa ay saxaan madaxweynaha Shiinaha waxa uu ka codsaday madaxweyne Trump inuu joojiyo hadallada sii kicinaya xiisadda kala dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inuu san meesha ka saarin tallaabo military oo uu ka qaado dalka Venezuela qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad idaacaddan ku maqli doontaan nus saaca soo socda marka hore wararka caalamka ee BBC-da waa kan Cabdinuur Sheekh Maxamed Axmed aad baad u mahadsantaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inay ahmiyad weyn leedahay xal nabadeed oo laga gaaro dhibaatada culus ee ka jirta barnaamijka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha Shiinaha oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka ayaa warbaahinta dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay madaxweyne Xi in uu ugu baaqay dhinacyadu inay dulqaad muujiyaan oo aysan isticmaalin erayada xanafta leh ee xiisadda sii hurinaya isla arrintaasi ayaa dowladda Jabaankuna waxa ay sheegtay in qaybo galbeedka dalkeeda ka mid a ay ku rakibatay ee qalabka ka hortaga gantaalaha kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ku hanjabtay dhul ku yaalla dalka Mareykanka gaar ahaana badda Pacifica oo Guam la yidhaahdo in ay ku ridi doonto gantaalaha balistiga madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuusan meesha ka saarin tallaabo military inuu ka qaado si uu wax uga qabto buu yidhi qalalaasaha ka ogan waddanka Venezuela waxaana uu sheegay dadka dalkaasi in ay dhib iyo rafaad ku jiraan oo ay dhimanayaan sidaa daraaddeedna Mareykanka ay u bannaan tahay buu yidhi dhowr fursadood oo ay ku jiri karto tallaabo military inuu qaato hase ahaatee wasiirka gaashaaniga ee Venezuela ayaa waxa uu sheegay hadallada madaxweyne Donald Trump inay yihiin kuwa majnuunnimo ku salaysan dalka Kenya kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa dadka ku booriyay inay noloshoodii caadiga ah dib ugu noqdaan kadib doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday 8 bisha tan ee uu ku guuleystay madaxweynaha dalka xukuma Uhuru Kenyatta kusimaha wasiirka guduhu waxa uu sheegay in dhulka intiisa badan haatan uu degan yahay oo ammaan u yahay waxaas uu qiray in meelo qaarkood rabshado googoos ah ay ka dhacayaan kuwaas oo uu aanayay inay ka dambeeyaan dad dambilayaal rabshadaha waxaa loo aaneynayaa markii taageerayaasha madaxweynaha damaashaad iyo dabaaldeg ay wadooyinka ugu soo baxeen markii uu ku guuleystay kursiga halka qaybo ka mid a dalka oo laga taageero Raila Odingana ay rabshada ka dhacayeen ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel ayaa goor dhaweyd waxa ay bilowday ololaha doorashada ay doonayso mar afraad xilka in ay ugu qabato waxaana ay taageerayaasha xisbiga gaar ahaan dimuqraadiyiinta kristanka ah khudbad uga jeedinaysaa magaalada galbeedka dalka ku taal ee Dortmund cabiraada ra'yiga dadweynaha laga qaaday cidda codeynaysa iyo cidda ay u codeyn doonaan ayaa waxa ay muujinaysaa 12 ilaa 17 boqolkiiba dadku in ay siinayaan xisbigeeda marka la fiiriyo xisbiga ugu weyne mucaaradka ee ishayaan ee ah dimuqraadiyiinta bulshada axmed maxasan cabdinuur halkani waa london madaxweynaha kenya ayaa dalkiisa ugu baaqay midnimo kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada oo tan iyo markii natiijada lagu dhawaaqay meelo kooban oo mucaaradku xoog ku leeyahay ay ka dhaceen rabshado markii guddiga doorashadu uu xafladdii sida weyn loo sugayay kaga dhawaaqay natiijada in Uhuru Kenyatta uu guuleystay waxaa isqabsaday damaashaad mucaaradka seh go'aankaasi kama degin oo walow guddiga doorashada ee kenya ergooyinkii caalamka ka socday ee doorashada kormeerayay sida midowda afrika iyo qaramada midoobay iyo midowda yurub iyo maraykanka iyo gobollo kaleba ay isku mowqif ka qaateen doorashadu in ay si xaq iyo xor ah u dhacday haddana waxaa il gaar ah lagu eegayay
hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo guuldaradii doorashada xisbigiisu uu kala kulmay ku dooday in lagaga shubtay. Xaafado isku raran ah oo dadka saboolku ay u badan yihiin oo duleedka Nairobi ku yaal iyo dhul kale oo mucaaradka aad looga taageero, xalay waxaa ka dhacay bililiqo iyo boob iyo taayaro la gubayey iyo boliiska oo si xoog leh amniga u sugayey. Markii lagu dhawaaqay in uu guuleystay madaxweyne Kenyatta, wuxuu u baaqay Odinga iyo taageerayaashiisa oo uu weydiistay in ay wada shaqeeyaan. Waxaan leeyahay walaalaheen aan sida wanaagsan u tartannay cadow iskuma nihin. Dhammaanteen waxaan nahay dad u dhashay hal jamhuuriyad. Waxaan u fidanayaa gacan saaxiibtinimo inaan wax wada qabsanno oo aan iskaashanno waddanka uu noo wada baahan yahay. Waana inaan iskaashannaa si aan u wada guulaysannaa, maadaama dadka reer Kenya ay doonayaan inaan wada guulaysanno. And Kenyans want us to succeed. Raila Odinga waa 27 jir, markaan waxay u ahayd isku daygiisii u dambeeyey ee loolanka madaxweynaha oo noqotay markii afaraad ee lagaga adkaaday. Kenyatta waa 55 jir, 5 sano ee lasoo dhaafayna madaxweynaha Kenya ayuu ahaa, waxaana lagu ammaanay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa si xukuumaddiisa cusub sugaysa dalka oo deyn badan lagu leeyahay iyo kobaca dhaqaalaha oo aan saadaashiisu fiicnayn. Haddaba aan xubintan ku eegno madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban. Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu dhashay 1961, waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Kenya Jomo Kenyatta. Wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay madaxweyne fahamsan casriga dunida. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu hantida badan dalkan Kenya. Inta badan xoolihiisa waxa uu ka dhaxlay aabihiis. Waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Kukuyu oo ah kuwa ugu badan tira ahaan dalkan Kenya. Kenyatta waa nin kaftan badan, firfircoon, isla markaana degan. Waa nin saaxiib wanaagsan ah, waxayna taageerayaashiisu ku tilmaamaan madaxweyne bulshaawi ah. Balse intuu uu xukunka hayay waxaa lagu tilmaamay oo lagu eedeeyey inuu xadiday xorriyadda qowlka. Waxaa u dhaxda Margaret Kenyatta oo ah haweeney si weyn u garab istaagtay ninkeeda. Markii uu Kenyatta xilka la wareegay dhowr sano ka hor, wuxuu ballanqaaday inuu musuqmaasuqa la dagaalami doono, balse dadka dhaliyeen siyaasadda xisbigiisa Jubilee waxay ku tilmaamaan inuusan arrinkaasi fulinin. Inkastoo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkan, markii uu soo korayay wuxuu ahaa nin ka lexlexda siyaasadda dalkan, wuxuuna doonayay inuu ahaada nin caadi ah oo ka mid ah bulshada Kenya. Waxa uu wax ku bartay maadaama reerkooda ay qani ahaayeen iskuulaadka ugu wanaagsan Nairobi. Waxaa sidoo kale uu tacliinta sare ka soo dhigtay kulliyad ku taala dalka Maraykanka. Wuxuuna bartay siyaasadda, sayniska iyo dhaqaalaha. Kenyatta ma lahan hibad dabiici ah oo dadweynaha isu soo baxa uu kula hadli karo, balse waxa uu leeyahay cod xoog badan, isla markaana waa mid wax qancin kara marka uu hardanka siyaasadeed ku jiro. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha ay ka midka yihiin tan afkiisa hooye ee Kukuyu, taasoo u suurtagelisay inuu xiriir la sameeyo dadka ku nool tuulooyinka fogfog ee luuqadaasi ku hadla. Waxa ay jecel yihiin inay ugu yeeraan Kamwana oo micnaheedu yahay wiilkii dhallinyarada ahaa. Wuxuuna galay taariikhda 2013 markii loo dhaariyey madaxweynihii ugu daada yaraa ee Kenya soo mara. Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu hadda noqonayaa madaxweynaha dalkan ka talin doona 5 sano ee soo socota. Cabdirasaaq Xaaji Atoosh, BBC, Nairobi. Haddaba maxaa laga sugayaa Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisa uu dhisi doono iyo tallaabooyinka u bannaan mucaaradka? Waa kan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka guud ahaan, gaar ahaanna Kenya. Waxay ka dhigan tahay in uu doonayo inuu sii hirgeliyo mashaariicdii faraha badna ummaddu ballanqaaday iyo manifestiga uu soo bandhigay xilliga doorashada. Uu doonayo inuu dalka ku haga 5 sano soo socota. Taa marka waxay keenaysaa in mashaariic qabi ah ay dhammaystiraan. Waxay keenaysaa maarata in wax ka qabtaan dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca warshadaha, dhinaca beeraha, intaba in wax ka qabtaan. Iyo marka ay yareeyaan musuqmaasuqa ragaadii 5 sano soo socotay waddanka, waxaa lagu yaqaana xukuumaddan waxaa runtii hareeyey 5 sano soo dhaafnay, musuqmaasuq far badan ayaa hareeyey. Marka waxaa loo baahan marka inay taa'ida ay marka bedelkeeda marka saxaan in countiyada dhaqaalaha loo qoondeeyo in si sax loo maamulo, in rag saxa ma in dabagal fiican ay sameeyaan, inay awood siiyaan
يعني هيئة اللي يقال أنت كوربشن كوميشن كأوت سيان سيمر كأولو تعالى أنه يلو الدقال ما يقول يريان المصمص قند الكرقادية وضمنتي مركة مرها دي معارض كي الشاقين يساكوق عن عسان ينقاب كي وحود عين وحيتي مركة تلابد حكتا يغالي كرام تلابد حكتا يغالي كرام وحويسين مركة غريسة محكمة تقان محكمة دو حويان مدمع انها تضبع شقوده دين محكمة كتقان او اي كينا مركة عديمة رسمية هرلقان ان كمبيوتري دالة جبصة اي كينا عدين كسابسن ان يوراقه بالوت بيبسك لدومري اي كينا عدين كسابسن ان مركة لو يرهدي وحيس كدوان سي مركة يعني سي رسمي منها يعني محكمة السرية قوان وقارت مركة بحفاظة قوان كسدح قوان بمدقاري كريسا مدو حويان ان اي حقي جسو يعني ان مدحوين وهوركي غاتو ايه مدحوين رسمي قال دورتي ان معناها الالكشن دبلو علشو ان معناها الله ما قعاب نفتكي السرية لو دينقا انو ايه مدحوين رسمي سيدح زماغو أن لقف لأي مرد محكمة السردالك واعتهاي قضب كان أو معلمهان بسيدة لسعوتين أها قضب بدأ هو وين وراركا عالمك صفكه هوركو جيري دقائستياس فيسبوك نغال سعودة إيقو نقرى إيقو دعي انتاز كسو ديبان إيين غار كم إدا حد ديرتان هدان وحايدن كم مقاسيو قدر سوغو سالات وحا وجوغا بلد حاو أو صوماليا waxa uu raadiyay doorasho dhacday oo madaxtinimada Kenya ninkii hore ku guuleystay waa in ay shacabka isdajiyaan oo dhibaato aanay kicin waatahay maxamed caateeye waxa uu joogaa boorama waxa uu yiri waa iska cadeyd in ay rabshado ka dhici doonaan Kenya waayo iyada oo aan la bilaabin cod bixin ayaa odinka dadka sii kicinayayba oo la sii afuufayay rabshado arrintaasina waxay ku qotontay murtidii Soomaaliyeed ee ahayd waxa jooga nimaan garan waxa soo socdana ma garto wahagaag waa qaar ka mid ah dhageystayaasha ee Facebook-ga ee ra'yigooda halkani waa London kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka gudahan bariga afrika iyo caalamka ba barta bbcsomali.com waxa ka go'aanay ku soo gudbiso masawirka dabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muqaal bare warbixinadii ugu dambeeyay wareysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay ku soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga bbc somali facebook booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com hagaag hoggaamiyaha Xi Jinping waxa uu weydiistay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu iska ilaaliyo hadallada kicinaya xiisadda kala dhaxaysa dalka Kuuriyada Waqooyi iyadoo dagaalka afka ah ee labada dhinac isweydaarsanayaan uu adduunka dhiilo ku abuuray Mr. Xi waxa uu codsigan jeediyey telefoon uu kula hadlay saacado kadib markii uu Trump sii kordhiyey digniinaha uu u jeedinayo Pyongyang isagoo sheegay in xukuumadda shuuciga ah ay dhab ahaantii ka shallaayi doonto haddii ay samayso ficil colaadeed oo Mareykanka ka dhana. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping ku booriyay Donald Trump iyo Kuuriyada Waqooyi in ay joojiyaan hadallada iyo falalka sii cakiraya xiisadda taagan. Trump iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa maalmahan isweydaarsanayay hadallo kulul iyadoo madaxweynaha Mareykankuna ku hanjabay inuu Kuuriyada Waqooyi balaayo cirka uga soo ridi doono. Laakiin Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi xulafada la ah ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka iyo Shiinuhu ay isku raaceen in ay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay joojiso falalka ayriska iyo amaba cariska iyo daandaansiga ah ee ay waddo. Xiisadan ka taagan barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi waxaa uga sii daray tijaabooyinkan taalaha riddada dheer oo ay bishii Juulaay lasoo dhaafay samaysay Kuuriyada Waqooyi, waxaana mar labaad ka carooday dowladda dalkaasi ka careysiiyey qaraar qaramada midoobay ay soo saartay toddobaadkii hore
oo cuna qabateen dhaqaale ku soo rogayay waa hagaag qodobkaasina haddaan intaas kaga baxo madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuusan ammaasha ka saarin inuu tallaabo military ka qaato dhibaatada ka aloosan dalka Venezuela isagoo warfidiyanka kula hadlayay magaalada New York waxa uu sheegay in Venezuela ay tahay dal daris la ah Mareykanka halkaas oo dadweynuhu ay dhibaato iyo dhimasho ku jiraan hadalkani waxa uu yimid ku dhawaad 2 toddobaad kadib markii dowladda Venezuela ay samaysay hay'ad cusub oo awood u leh inay dib u qorto dastuurka dalka tallaabadaas oo soo jiidatay dhaleecayn ballaaran ee gudaha dalka iyo dibaddaba wariyaha BBC ee Koonfurta Amerika Katie Watson ayaa warkan soo dirtay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya xiriirka Venezuela iyo Mareykanka ayaa ah mid aad u cakiran maamulka Trump ayaa isbuucyadii ugu dambeeyay waxa uu cunaqabtay in ku soo rogay madax sarsare oo ka mid ahay madaxweyne Maduro iyadoo markastana jawaabta Venezuela ay ahayd mid lid ku ah hadalka Trump oo ah in Mareykanka uu faraha kala baxo arrimaha dalalka kale balse madaxweyne Trump ayaa hadda sheegaya in Mareykanka ay u furan tahay wadooyin badan oo ay ku jirto talaabo military hadii ay lagama maarmaan noqoto oo khilaafka cirka isku sii shareeraya si kala lagu xalin kari waayo wasiirka warfaafinta ee Venezuela ayaa isna dhankiisa sheegay in hanjabaada Trump ay tahay dandansigii ugu weynaa ee dalkiisa abid loo soo jeediyo iyadoo aad moodo in xiisadda uu sii adkaynayo ayaa aqalka cad ee Mareykanka warbixin uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Maduro uu codsaday in uu Trump kula hadlo telefoon laakiin madaxweyne Trump ayaa arinta aqbali doona oo kaliya marka dimuqraadiyadda lagu soo celiyo Venezuela Mahadsanid Cabdulqaadir wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah waxaa goor dhow bilaabanaysa ciyaar ka mid ah tartanka horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska oo xalay rasmi ahaan u bilowday ciyaartan soo socota waxay dhexmaraysaa kooxaha Watford iyo Liverpool waxaana kaloo maanta dhacaya 6 ciyaarood oo kale mid ka mid ah toos ayaan idinla socosiin doonaa waxayna dhexmaraysaa kooxaha Chelsea iyo Burnley ciyaartii xalay dhexmartay Leicester iyo Arsenal oo ahayd mid aad u xiiso badnayd tartanka horyaalkana sanadkan ugu horreysay oo lagu furay waxaa ugu dambeystii 4-3 dirqi ku badisay kooxda Arsenal oo goolka guusha uu u dhaliyey Olivier Giroud waa tahay waxa kaloo ka mid ah wararka ciyaaraha tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane waa taqaaniin kooxdiisu waa tii qaaday horyaalka Europe ee Champions League waxaana ugu dambeeyay oo kale koobkii hadda lagu furayay tartanka horyaalka Europe ee sanadkan ee liira Super Cup oo u dhigma koobka Community Shield marka Ingiriiska horyaalka la furayo ciyaartii dhexmartay Chelsea Arsenal oo kale ayaa kooxaha Europe ee haysta Champions League iyo Europa League Arsenal aan ilaahday Manchester United iyo Real Madrid waxay iska hor yimaadeen Real Madrid ayaa koobkaasina ku guuleysatay Zinedine Zidane haatan waxa uu sheegay in heshiis shaqo oo cusub uu u saxiixayo kooxdiisa Real Madrid oo sidaas guulihiisa oo halkaas ka sii wadi doona sida uu rajaynayo waa hagaag wararka ciyaaraha waxaad uga dhergi doontaan barnaamijkeena soo socda oo ciyaaraha socda midda Chelsea iyo Burnley ka sokow dhammaantood inta ay hawada ku jiraan toos aad ula socon doontaan asxaabtii aad ku taqaaneen barnaamijkaas ayaana diyaar idina waa hagaag intaas ka horreysa waxaan haatan ku soo dhawaataan barnaamijka dadka warkooda la doonayo baafinta maanta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Saciid Xasan Caasha mahadsanid Cabdiqaadir baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Aamina Xasan Shariif oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxay baafineysaa Axmed aw Ismaaciil Cilmi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 1990 hadaba hadii uu maqlayo Axmed aw Ismaaciil ama way jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo Aamina Xasan Shariif ayadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 253-7-7-1-3-4-7-2 Nasra Cali Cabdiqaadir
عبدالقادر و جوكت حرادة قحوتيه كاكو منا وحايب بافنيسا سينب علي عبدالقادر وحاقو وردن بيسايا دو كسو غندل كندا سرد لابدكونا يسيد حياتو بانكي الضبادي انا مقليسا سينب علي عبدالقادر اما بيجر تعد قراني سافد لاماركيه ده لقارسيو نصر علي عبدالقادر يدو وحبرا لوسي مرنكرو حفيسك بافنتا بيشا عساي كل يضاي حرادة قحوتيه كاكو ما محمد عبد الله سعيد oo jooga xirada qaxootiga holhol waxa uu baafinaya Yurub Maxamed Abdullahi waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga 2010kii hadaba hadii aan maqlayso Yurub ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Maxamed Abdullahi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee holhol Muna Sheikh Amin oo joogta xirada qaxootiga ka kumana waxa ay baafinaysa dadka kala ah Nur Sheikh Amin iyo Cali Sheikh Amin waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway sanadkii 2012kii hadaba diyaana maqlayaan Nuur iyo Cali ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Muna Sheikh Amin iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee Kakuma Ahmed Jaamac Dawleex oo jooga xirada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Koos Cusmaan Dawleex waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya 2006kii hadaba diyaana maqlayso Koos ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ahmed Jaamac ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee Holhol Nimca Xasan Umar oo joogta xirada qaxootiga ee Kakumana waxa ay baafinaysa dadka kala ah Xasan Umar Cali iyo Ahmed Xasan Umar waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Finland sanadkii 2013kii hadaba diyaana maqlayaan Xasan iyo Ahmed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Nimca Xasan Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee Kakuma Adani Cusmaan Isaaq oo joogo xirada qaxootiga Cali Cadde waxa uu baafinayaa Daawo Magan Maxamed waxa uu dambeysay iyadoo ku sugan Eelbarde 2000 hadaba hadii ayna maqleyso Daawo ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cadaani Cusmaan Isaaq iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Eelcade Siraad Xirsi Yuusuf oo joogta xirada qaxootiga ee Kakumana waxa ay baafinaysa dadka kala ah Ciise Xirsi Yuusuf iyo Luul Xirsi Yuusuf waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Denmark sanadkii 2014kii hadaba diyaana maqlayaan Ciise iyo Luul ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Siraad Xirsi Yuusuf iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee Kakuma Maryan Maxamed Maxamuud oo joogta Lascaanood waxay baafinaysaa Ahmed Maxamuud Maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan xirada qaxootiga ee dhadhaab 2013kii hadaba hadii uu maqlayo Ahmed Maxamed Maxamuud ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Maxamed Maxamuud ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Lascaanood Faadumo Maxamed Jaamac oo joogta xirada qaxootiga ee Kakumana waxa ay baafinaysaa Hodan Maxamuud Jaamac iyo Cabdi Maxamuud Jaamac waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sweden sanadkii 2010kii hadaba diyaana maqlayaan Hodan iyo Cabdi ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Faadumo Maxamuud Jaamac iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee Kakuma Faarax Ibrahim Nuur oo jooga Lascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdi Nasir Ibrahim Nuur iyo Raxme Ibrahim Nuur waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen 2010kii hadaba hadii aan maqlayaan Cabdi Nasir iyo Raxme ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Faarax Ibrahim Nuur iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Lascaanood Isaaq Sheekh Maxamed oo jooga xirada qaxootiga ee Ifana waxa uu baafinayaa dadka kale Ubax Isaaq Sheekh Maxamed iyo Fawzi Aadan Yuusuf waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadkii 2005kii hadaba diyaana maqlayaan Ubax iyo Fawzi ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Isaaq Sheekh Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee Ifo ama taleefanka nambarkiisu u yahay 2547 286 7726 محمد عمر محمود قعن او جوغا لاسعانود waxaa uu baafinaya qadra abdi samad maxamed waxaa uu wardambeysayay ku sugan dalka Ethiopia 2014kii hadaba hadii aan maqlayso qadra ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo maxamed umar maxamed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay lascaanood timira ibraahim maxamed oo joogta magaalada nairobi na waxa ay baafinaysaa briq ibraahim maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada muqdisho sanadkii 1991kii hadaba hadii uu maqlayo briq ibraahim maxamed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo timira ibraahim maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka nambarkiisu u yahay 2547 222 599
هبة داهر يوسف أو جكتبورة موحي بافنسا مدينة داهر يوسف وحقور دنبيسي أيضو كسوغن دل كنكين يلا بدي كوني يطبنكي حد بحدي إنو مخلصة مدينة أما بيجي تعد قرانيسا فضل مركي دهلا قارسيو هبة داهر أيضو وحوارا لوسي مرينكرو حافيسك بافنتا بش عصي كولي دهي بورما عبد القادر مهد حاشي أو جوغي حرادو قحوتيقي حقر ديرانا وحقو بافن أيا مهد حاشي حرسي وحانا قوار دنبيسي سوغو كسوغن دل كمريكان كسانا دي لابدي كوني يشان يطبنكي عبد بادي ونا مقلا يوم هاد حاشي حرسي أما بيجر تعد قرانا يسافد لاموركي سهل لقارسيو عبد قادر مهد حاشي يضو وحورا لوسي مارينكرو حفيس كبافين تبش عاسي كل هذا هاي حراد قحوتيقي حقر ديري أما تليفون كنبر كيسو يهي لابشان أفر تضبو سقال لح سيديد تضبو تضبو إبر سيديد شان إبراهيم أحمد علمي وجوغة بورو موحا وبافين يا يونس أحمد علمي وحاقوار دنبيسي إساقو كسوغان دل كنكيني لابد يكون يلبي تبانكي هادا بحدي ونمخلي يونس أحمد أما بيج تعد قرانا يسافد لاموركي سهل قارسي إبراهيم أحمد أيضا وحورا لوسي مارينكرو حفيس كبافين تبش عاسي كل هذا هاي عبد القادر محمود حسين وجوغي حرادة قحوتية حقر ديرانا وحاقو بافنا يا محمود حسين علي وحاقو وردن بيسي سوغو كسو غانا مغالا دا مقدشو سنة دي لابد يكون يسي ديد دي عدبا دي ونمقل يا محمود حسين علي اما باي جرتو عد قرانا يسافد لان وركيس هلا قارسيو عبد القادر محمود حسين يضو وحورا لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عاسي كل هذا حرادة قحوتية حقر ديرا مدينة آدن عمر وجوكتو بورا موحي بافنسا موسى جامع أحمد وحاقو وردن بيسي ساقو كسو غندل كليبي لغدي كوني لبي تغنكي حدا بحدي ونمخلي موسى جامع مبي جتعد قراني سفد لمركي سهلا قارسيو مدينة آدن عمر أيضا وحورا لوسي مرينكرو حافيسك بافن تبش عصي كل هذا هاي بورا ما عبد القادر عرى علي وجوغي حرادة قحوتيقي حقر ديرانا وحاقو بافنا يا سعدية عبد الرحمن يوسف يا فرحية محمد ورسمة وحقو وردن بيسي يغو كسو غندل كإنجريس كسانة دي لابد يكون يسيديد دي هذا بعد يانا مقليان سعدية يا فرحية أما باي جرتو عد غرانا يسافد لاموركو ذهل لقارسيو عبد القادر عرى علي يضو وحبرا لوسي مارينكرو حفيس كبافين تبش عاس اي كل اذا يحرد قحو تيجي حقر ديرا سعيد علي ديري اوجوغة بورا موحا وبافين يا أحمد علي ديري وحقو وردن بيسي سوغو كسو غندل كونفور أفريكا لابد يكون يسقالكي هذا بعدي ونمخلي أحمد علي ديري أما باي جرتو عد يسافد لاموركي سهل لقارسيو سعيد علي ديري أيضا وحوار على لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي بورما عرب عبد حسن وجوه حرادة قحوتيقة يفانا وحاو بافين اياه أبشر شكر حسن وحانا قوار دنبيسي ساقو كسو غن دل كإرتريا سنة دي كون ساقال بقل ساقاشن ياساقالكي هذا بادي ونمقلا يو أبشر شكر حسن أما بيجر تعد غران يسافد لنوركي سهل لقارسيو عرب عبد حسن يضو وحوار على لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي حرادة قحوتيقة يفو أما تليفون كان نمبر كيسو يهي لبشان أفرت الضبو إبر لبو إبر شنط الضبو إبر لحال يوسف عبد الناصر شير وجوغا حرادة قحوتيقة كاكو موحا وبافين يا دادك كلا نمع عبد الناصر شير شير عبد الناصر شير فارح عبد الناصر شير ايو عمر عبد الناصر شير وحاقور دنبيسي ايوغو كسوغن دالك فيلان لبدا يكون يصدحي تبنكي هادا بهدي انا مخليان اما بيجر تعد قراني سفد لمركو ده هلا قارسيو يحيى عبد الناصر شير ايوغو وحورا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي حرادة قحوتيقة كاكوما فاضو مع عبد العزيز محمد وجوكت حرادة قحوتيقة هول هولنا وحاي بافين ايسا حسن عبد العزيز محمد حانا قوار دنبيسي ساقو كسو غان مغالا ده هرقيسا سنة دي لابد يكون يسيديد دي هذا بعد يونا مقليو حسن عبد العزيز محمد أما باي جرتو عد قرانا يسافد لنوركي سهل لقارسيو فاضو عبد العزيز محمد يضو وحي ورا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي حرادة قحوتيقة هول هول أما تليفون كنمبر كيسو يهي إبر إبر لبشان سدح تضبط سديد سديد لحسا قال سديد عمر حسن حسين وجوغ حرادة قحوتيقة كاكو موحا وبافين يا نمع حسن حسين يا علي حسن حسين وحاقو وردن بيسايقو كسو غندل كيامان لبدي يكون يلبي طبانكي هذا بهدي نمخليا نمع إيو علي أمو بيجر تعد قران يسافد لنوركو ده هلا قارسيو عمر حسن حسين أيضا وحوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي حرادة قحوتيقة كاكو فاضمة عبد العزيز محمد وجوكت حرادة قحوتيقة هول هولنا وحايبا فينا يسادتك كلا عبد الله علي محمد آمنة محمد ورقاني هند علي محمد يا فيصل محمد ورقاني دمان دات كاسي وحاوغو وردن بيسي يغو كسوغن قده دالك صوماليا سند دي لابد يكون يكوب يطبنكي هذا بعد أنا مقليان دات كاسي أما بي جرتو عد قران يسافد لنوركو ده هلا قارسيو فاضمة عبد العزيز محمد يضو وحورا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا حرادة قحوتيقة هول هول أما تليفون كنمبر كيسو يهي إبر إبر لابشان سدح تضبط سديد لحسا قال سديد
baafinta ugu dambeysan waxay naga soo gaartay maanta maxamed isaaq cali oo jooga xirada qaxootiga ee kaakuma waxa uu baafinaya ciise isaaq cali iyo abdi isaaq cali waxa uu dambeysay ku sugan dalka masar 2019kii hadaba hadeen maqliyaan ciise iyo abdi ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo maxamed isaaq cali ayadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee kaakuma baafintina maanta waa naga intaas aaday gumahadsanihiin ida cadu galabta waxay hawada soo gali doontaa 4:00 iyo barka saacadda afrikada bari marka ay tahay barnaamij caadi ah ayaa dhigaysan doontaan nus saacaha hore ciyaaruhuna waxa noo bilaaban doonaan 3:00 waqtiga london markay tahay oo ah 5:00 galabnimo afrikada bari idaacaddii hadda intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa waxaa noo ballana 4:00 iyo barka afrikada bari halkii aan 5:00 ka soo geli jirnay inta ka horeysa nabadayd